inay sharaf yeelato dalkeenna si aynu ognahay miisaaniyaddeenna markhaati inoogu fulan oo 77% cashuur ay bixiyeen muwaadiniin kale oo maaragtay dalal shisheeyo inaga fog ayaa waddanka lagu caawiyaa. ceeb bay nagu tahay inaynu ummad kale hoorsana gacanta horta. Marka koowaad, budgetkeenna aynu ka aragnaa waxa maaragtay cashuurta aynu bixinay intay leeg. Marka taa laga yimaado, waxaan aad u maqlayay ganacsatada Soomaaliyeed oo cabasho badan maalmahan maaragtay miidiyaha la wadaagay. Cashuurta iibka maaha mid ganacsatada ku waajibtay, maaha mid ganacsiga laga qaaday, waa mid laga qaaday muwaadiniinta, qofka adeeg iibsada Soomaaliyeed laga qaadayo, qofka maaragtay agab iibsada Soomaaliyeed laga qaaday. Ganacsaduhu meel uu ka soo galaaba totali ma jirto. Sabab ay u cabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed cashuur muwaadiniinta Soomaaliyeed looga qaadaya ay uga cabanayaan ma garan karo. Muwaadiniintu si kale waa u caban karaan, laakiin ganacsaduhu gacantiisa jeebadiisa kama go'ayso. alaabtuu iibsanaya u iibsanayaa adeegaas ama agabkaasi cashuur dowladda saaran ka. ganacsatada Soomaaliyeed dowladda maaragtay ummadda inay wakiil uga noqdaan ay u dhexeeyaan looma dooran, anu san aaminsanahay. Waxay ahayd inay ganacsatadu ku koobnaato oo hadday dood ka keenayaanna cashuurta macaaska ama dakhliga, taasaa dood laga keeni karaa, taasaa jeebadooda taabanaysa. Laakiin cashuurta ku maaragtay waajibtay iibku maaha cashuur ganacsatada Soomaaliyeed taabanaysa. Marka aynu eegno waynu aragnaan u malaynayaa inay dadka la qaado cashuurtan gadida maaragtay maalmahan maaragtay hadalku ka tagnaa waddamada jaarka iyo waddankeena, waxay ahayd transaction kasta ama dhacdo kasta oo dhaqaale inay cashuurtaas ku dhacdo, waxay ahayd iib kasta inay ku dhacdo. Laakiin si loo fudaydiyo keliya lama samaynin reydka in shan laga dhigo, waxa kale la fudaydiyey inay hal mar uun ku dhacdo qofka ugu dambeeya ee adeeg isticmaalaya. Tusaale, haddii uu nini maqaaxi haysto oo uu qara samaynayo, waxay ahayd markuu sonkorta soo iibsanayo inay ku dhacdo, markuu qaraha soo iibsanayo inay ku dhacdo, markuu koobka qaraha iibiyana qofka muwaadinka ay ku dhacdo. Laakiin waxaa lagu soo koobay inay ku dhacdo koobka qaraha marka la iibsanayo, halkii waxaa laga soo booday iibsigii kaloo dhan ee ka dhexeeya ganacsatada dhexdooda. Waa fudaydin halkii ay toban jibaarmi lahayd cashuurtaasi, aad baa loo fudaydiyey inay hal mar ku dhacdo. Marka waxaan maaragtay ummadda u sheegayaa inayna cashuurtaasi badnayn, inay kooban tahay marka loo eego dalalka dariska. Koobnaanta xaddigeeda marka laga reebo inay sida loo qaadayo lafterkeeda la fudaydiyey oo layidhi hal mar adeega ama agabkii ha ku dhacdo. Marka taa laga yimaado, waxaa inagu batay dooda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimadii ummadda, keligoodna cashuurta dowladda ama dowladda ma biilaan. Kastamisba ugu badan waxa ugu badan ay dowladdu hesho, kastamkuna maaragtay alaabta ka soo dirta dekedda Muqdisho ma aha mid ku kooban gobolka Banaadir. Dowladdu hawada ayay ka heshaa dakhli gobolka Banaadir keliya hawadiisa kamaal, kalluumaysigay ka heshaa gobolka Banaadir keliya kamaal. Bal annagu haddaanu gobollada kale ka soo jeedno, waxaan aaminsana xuquuqaadkii dalkao dhan inay gobolka Banaadir qaateen. Iyagay dowladdu maaragtay martuu tahay, iyagay guryaha ka ijaarata, iyagay shidaalka ka iibsata, iyagay maaragtay adeega ugu badan ee dowladeed hela. Gobollada kale markay adeeg dowladeed u baahdaan boqolaal kilomitir bay soo sokaan. Waa caasimadnimada, caasimad kasta wadana maaragtay culayskeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Haddayna caasimaddu faa'iido lahayn, haddii dood la geliyo caasimadda halaga wareejiyo gobolka Banaadir, waxaan filayaa muwaadiniinta ama maaragtay dadka gobolka Banaadir markay dhibaato la sheego hoodan qaada inay dagaalami doonaan. Faa'iidadii idinka qabee culayskana naga bagsada kulladan faa'iidada naga bagsateen. Waa marka taa laga yimaado, xukuumadda anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan ku boorinayaa inay samayso hay-adda dakhliga Soomaaliyeed. Waxay ahayd in maaragtay dakhliga laga saaro siyaasadeynta oo la abuuro hay-ad qaabilsan dakhliga. Hay-addaasi ay maaragtay waqtiga iyo dadaalka geliso casriyeynta dakhli ururinta iyo maaragtay fududeynta sidii dakhliga loo heli lahaa. Taas iyaduna halkaasaan maaragtay fariinta xukuumadda uga gudbinayaa in hay-adda la dadajiyo, oo in badan baa maaragtay hadalqaadkeeduna aynu maqlaynay, waxna ayna ka fulinay waddamada adduunka oo dhanna way ka gudbeen maaragtay levelkii ay wasaarad maaliyadeed dakhli ururin jirtay. Hay-ad ka madax bannaan siyaasadda oo technicala oo dakhli ururisa ina dalka loo sameeyo waa mid muhiima. Taa marka laga yimaado cabashada, waxay ahayd inay maaragtay
ummadda maarka gobolka banaadir ay ka cawdaan cashuurta ma ahayn waxa ahayd wax capital falay leedaa dalka ku badan rutub marka ka hadlay dakhligii dalku internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah